ne waan ku idii kala maan ma dhageysatay war naga tag oo maxaa dhacay mar dambana su'aali ma weydiin kartid sabab kala maan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma tiraahay horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoow maxaa tiriya may erti midii midaysay maahino araanadu warrama soomaalidu musuqmaasuq ay sheegtaa mana taqaane musuqmaasuq aan hadana baraasay wariya ka soddon jirsanay qaadi gariyo waleere horta minaan qaaday iyo qarshe la soo xirin soomaaliya musuq wili geer ka bixi mayso abdullo miyaan maqal musuqmaasuq soomaali waa meheradeedii aan dhooyo horta musuq iyo maasuq waa jufade oo ambar la hadko higa male 4.5 ka dhaladeen warnamaya war ma haysiina waxa la yiri nin xil dibaana markii doorashada soo dhawaatay wuxuu tagay deegaankii wuxuu tagay dugsi hoose ku yaalay ardaydu su'aal waydii wuxuu yiri ma taqaandeen xayawaan dheer oo dadku rarto wiilaa u jawaabo wuxuu yiri waa geela aqil ah tahay uu yiri ii sheeg abaa muxuu yahay abaay waa nabadoon buu yiri wiilkii nabadoonnadu waa caaqilo ubadkooduna waa caaqilo yiri wuxuu yiri su'aal kale xayawaan afar lugood leh oo caana badan yaa sheegi kara arday kalaa ka jawaabo wuxuu yiri waa looda ii sheeg uu yiri adiga abaa muxuu yahay aabahay macallin weeyuu yiri macallimiintu waa cilmi badan yihiin ubadkooduna sidoo kale u cilmi badan yihiin u yiri eeyaa ii sheegi kara xayawaan baa laloho duula wiil ka carooday ninkan su'aala xumaantiisa ayaa yidhi anaa aqaan waana yaxaas markaasuu intaxan aaqa xildhibaankii wuxuu yihi war waxba ma kale ogide aabahaa muxuu yahay wiilkii wuxuu ku jawaabay aabahay waa amiirka tababara shabaabka degmada xildhibaankii oo inta naxay baqaya ayaa ku jawaabay wiil wanaagsan baa tahayoo yaxaasku marmar waa duula su'aala uu amalaysanka gaab durana eedan goradayahan haani madiidan garamidu madow han dhiibi jartiyu yaahu xildhibaanki dhammaay mugow amiir ku tegay miyow inya naxayow ogolaaday inuu yaxaasku marmar duulo sheekada waxaa qoray weriyi cilmi cismaan faarax boo dheri war sheekadaasu waa musuq maasuqe hadalka hayga musuq maasuqin inay dhegaysta waxaa la yidhi jacayl musuq maasuqiisa waxaan kula yaabay beenta haddaad soo weysa sheeko ogow heli maysid caashaq waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad wixii jirana aad ka qariso markaana lasoo kaxaysto adoo dabaq kula heshiiyey qol jingada lagu arooso dabeedna dagaal bilowdo ilaan waa saad rabteene cajiib dabaq ka dhacahaa markay gabar wiil sirayso ama wiil gabar sirayo waxay isdhahaan xabiibi daraadaa baan riyooday xalaankaa seexan waayey sidaan kuu raadinayey cidiyihii baa isiibtay adduunkaadaa u fiican haddaadan salacag isiinin adduunkaadaa u liita iimaanka allaha geliya horyaas ugu baxay iimaanke xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhexeeya beenta haddaydnaan igu qancayna khudbadihii madaxda raadsha xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta markhaatina iyo ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhexaysa beentu cajaa'ib warana naagadoonka maabalisheekoysane laakiin madiideen oo xildoonka ee khudbadii oo dhegaynsadii subugaasiin waraabiyaan wiliishoodna eri jireen waana beenga nagada jartii manasaraang mar kale alla maxuu gabar been u sheegay midkan gurigaa gubay war waxaa la yidhi dood iyo war badan lama raboon mudac ka daabmayne dadku waa walaal danina waa kala wadaysaa war sugaal abdullahi kor may baaray lamadii walaalle lankii beesile waa wiyin war hadda waxay maraysaa labada siyaasi kii la wataa weyn war axmed waran laba wuxuu yidhi laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon aryaadhaha war ma haysiine waa tii shabaab ay weerareen kenya garoon meel laamu la yiraa ka tirsan waa tii subax dhoweed layskula hoogay laakiin kenya war lala yaaba ka yiiray kenya waxay tiri waxa nagu soo duulay waa iiraan muga waxaan maqli jiray aabbo wiilka iga weyn ana iska celaaye kan iga yar iga celi war maalin dhow aytay garaahagii ka dhihi ex control madii imaaraadka ka dambooyeen la eri ala dheera afka furdi hoolu unii lahayna waan uni qobsaniyaa eri hata madii hoolitiis iiraan lansaaraw may shibangay uni qobanii ma ero araada aniga warka kenya waxaan u fahmay aabbow maraykano naga soo gaare waxaan naga qabo afticuulka nasi horta shabaab ama imaaraad ha loo saaro ama eeraan ha loo saare shaqadoodu waa socotaa kenya shabaab uma socoto inay iska celisana ma rabto sababtoo ah nairobi waxaa u fadhiya sheekh xasaan xuseen oo shacabkii lagu laayay ex control waa murtadiin lahaa war sheekh xasaan xuseen gaada sheegase
سفير شباب كان في نيروبي و ورورك احنا قاعد احكي لنا مغلى ايران جنرال كي لقد دلي قبر جيسي واحد كدل تاك تعالى جدودا وعين ايران لدى شين ما يلا الله اعرف هذا قرن غير حيصوبه ما راح له انه واحد عرتين مره جدودا الى الشباب دلك عن كسي فيننا طب يبقى جدودا انه ايران يا ايران مرك عالم جدودا ايران ما هو نقود دونا طب به ما راح الصومالي ده ما سوى نقود دونا الله ما هو والله اراده الله اكبر ariyada taabid asago maradi gududnaad gacanta ugu xiran tahay ah xilka xanyuub laga sii warana waxaan dhihi lahaa jinni waliba shaar buu xidhoosh uu ka soo tolay shabaab iyo sharwadayaal kale noo shuraa ka ahay shacabka la wada leenaya sheerna loo yahay shisheeyana soo wada dirsaday una shaqeeya marka hadda warka Kenya miyaa rumaynaysaa in shaaca shabaab soo dirsatay war fahad buu war rumaysay imaarada ka dambaytay islaahay war sargaalka Iran tiri waan u soo aareyna iyo arka shacabka Soomaaliyeed lalaynaya marnaba isku mid doqon ma hayaan sababtoo ah Iran sargaalka dilgiisi waxa halka uga qaaday saddex general oo saraakiish difaaca irka ka tirsana Iraqna afar ay uga qaaday baarlamaanka Iraqna waa ka fariisto go'aan uu ku gaaray in Mareykanku dalkooda uga baxo Soomaaliyana hal qof xitaa loogu ma inday gududin dadkan la laynayo dartiis wariyabeenta sheegin qarxisadii 20 October ee hotel Nasab lood labo sambalool shii saacida xilkoodii ku waye war hotelkaas oo siiraa lahay wa shaab ki ek control iyo soobe lagu lahay warkaas madidan dhigan shibtay may kale fadaasan isin anna intaas waxaan ku sii daraho shisheeye shimbir nabadeed kashin sameyno sheeb ya shaab shisheeye shimbir nabadeed kashin sameyno sheeb ya shaab aye aba abdullah maal james iswal kama rabna miya maca dowli ma muutana ku daro cidan u doow fariisanay naamniga ma jirto gabooso warmooga taay soomaaliland ka hadlaysaa meshan abniga shisheeya laga sugaayo loo daba fadhiya aryaadaha gaboose in madaxda ajnabi ilaaliyo ba moogiyay day war gaboosi may ma boogiya idinka shisheeyno $200 gaadaano haankano $100 si hun isahriir laga siyo maan looyo ma orgagi qaramada midooba hadana la ceyriyay ayayo ma ku riyootay waayaan asag iyo nabadeenno la iskuma fiicnayn war orgagi qaramada midoobe shala wuxuu la kulmay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Haashi Cabdullaahi asharan meeriyay war Cabdi Haashi ashar looma meeriyay odayaashi Soomaaliyeedu ka dambeeyay turxaan bixinta sharciyada doorashada ku jira war sharciyina maxay su'aal ka qabsaya su'aal iska dhaafe lama muutan looga marmina ka waran he David Hell muhray saarintan anigu ma heega inay u baahataan baka baqaya maradu baa ka dhacday ay rabte arooda kaali hadda ma roog maamla bilaabi raba haddana ma heega hadaan maqasho roog maamel ka ma jiro ma heega hadaan maqasho kan baala akod ka ma fogfoga doorasho hadaan maqasho dadal ka ma foga ma looyo doorasho hadaan maqashaan isbeesa politiko kama foga war doorasho bisin deegdan fadlan ka shibooyna daba dareerta geeri hadaan maqashana god kama foga doorasho hadaan maqasho madax cusub oo aan la filayn kama foga doorasho haday dhacdana waa lagu shubtay kama foga waa la shiraa hadaan maqashana looma dhama kama foga war wal geeb sidii hoobisin deegdan wal nagadi misin ka dheer maday isaaqo magan allah hadaan maqasho allah sahlo kama foga ilma dheeriyaro ilma iga baqtay hoobisin deegdan makaf gordo maka dheer waraad waxaan ku meereysan isaan iska daaya siyaasiin hadaan maqashaan been idin kama foga doorasho hadaan maqashin qurba jo kama foga murun hadaan maqashana kala maan kama foga warnaa iyo su'aal baan idin weydinayaa Soomaaliya waxa ka dhaca ma doorasho mise waa xulasho waa doorasho doorasho dhaaftay oo dadban oo xoog iyo xulasho iyo xoolo la isugu daray oo hadda nabadeena la masaas beerabtaa inay ku soo baxdo saakala arro warnaadina la leen sheegaysan hortiyo dadbadan oo weeyo la degdegay mooga war waxa la yiri dad nin u taliye nin tuugsada yaqaan ana waxaan intaas ku dara hey nin tuugsada taabwa yaqaan iga taaga meel u taal nin tuugsada taabwa yaqaan iga taaga meel u taal haye abdullah tabtaas tabti bakiila leere war war ma haysiin waa murantaane madaxweynayaasha garow isugu tagaya maxaa xukun haysan war war ma haysiin liibiya general Haftar oo emirada carabta taageerayaan ayaa burburiyay suuriyana kaliyi taliya ay kala taageerayaan ba burburiyay yemenna
Kenya dictator ay taageerayaan iyo xuutiyiin ba burburiyay Soomaaliyana qabyaalad iyo qarash Carabta soo dhiibtay burburiyay marka waxa la ogaaday amiirada Carabtu in wadan Carbeed oo burburay aanu raali ka ahayn in uu dib cagihiisa isku taago sababtoo ah dadkooda ku cabsii geliya si ay kursiga ugu sii fadhiyaan war Carab magrisha ma gordaasan inoo leen heshiina ka heliyeen Allah Carabta xoolaha ka qaada ma sanno qayb war aad kasta waxa ay iska halaysay in dadka ku eedda maahane Soomaalidu ayaa meesha ay is dhigtay warkan daay ilaaha waraabana wax si waa anoo kale na horaa loo yiri halkastana shililka is dhigta waa lagu qalaa la yiri war meel sidin yaalo lan liyaale leeri ragta shaday dhul waa toli kara taa ka labadeedna horaa loo yiri dad aan dambaabin talaada ku noolayadu kuma noolaa leeri arooto shaday ma qasaaro horaa loo yiri warta abadan ma baahda waa leeri ummadii tashawaysa waa la talyaana waa la yiri taladiin baad oo tuur haydan ka soo baxdaan ugu kala wada ma keenu haqaace wariyada ummadii tashawaysa waa loo taliya wala tashamaayga tagtiir ku boode tan haysta maahino